بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، الصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا وآخرا إلهي بما هدل شكرا كان نعم الله عبدنا أنه هاي سنين السيئي أمو دخل لك خير الأماكن وحن ساكا حبيس كيسوكا يرين قلدنا أكاديميك دوبيسن إن أن لونس كرينو أما باهنو إن جامعادو أمود سو ساري دونتين نغطو جامعادو يقول رسي سوميلا سو سارتا جورنال أكاديميكا جورنال أكاديميكا أكاديميك جورنال و تريدت ساينتيفيكا واحد دوت بنا با سو سار وحن ورغيسي ويكالب دوينيهين أكاديميك ساينتيفيك جورناليسكا يو ورسيدياشا ورغيسي ويكالب دوينيهينو wargeysyada inta badan waxay sheegayaan waa information bulshada ku saabsan dhaqaalaha, siyaasadda, arrimaha bulshada, eclaanada la sameynayo. Laakiin tan academic journal normally waxa way ku salaysan tahay wixii aqoon ah ee la barto in cilmi baaris lagu sameeyo baahinta aqoonta. Baahinta aqoonta ayay u badan tahay ama ujeedada ugu weyn laga leeyahay taay tahay bulshooyinka caalamka jaamacadaha adduunku waa astaamaha inay jaamacadda bisishahay oo heer fiican oo akademiga gaadhay waa inay soo saarto joornaallo akademiga. Imika amuud maadaama aan jaamacad hadda hana qaadaysannahay oo taariikhdeedu aanay 20 sano ka badnayn, awooddeenna weli ma gaadhin in division waliba uu soo saaro joornaal gooni ama ciddii takhasusyada kala gooniba ay soo saaraan. Laakiin mid guud oo koobaysa takhasusyada jaamacadda ama takhasusyada xataa aan lahayn lagu qori karo waxay u noqonaysaa meel ama hoy ay aqoonyahanada jaamacadda oo barayaasha iyo ardaydu ay ku jiraan, aqoonyahanada kale ee ka baxay ee dhulka jooga, iyo calal cumuumba ciddii aqoonyahan ee danaynaysa wax scientifica ama cilmi ama cilmi baarisa inay ku baahiyaan waxay qoreen in loo daabaco ama ha camuud ha joogo ama dabadeeda ha joogo ama jaamacada kale ha ka soo baxa ama halkan ba ha ka baxee inay waa la sharxi doonaa qaababka loo soo gudbinayay iyo waxyaabaha shuruudaha laga rabo sida loo qoriyo bahalyaba shuruudaha laga rabo inay yeelato contentka bahasaas ama waxa ku qoran ay jirto. Waa tallaabo horre runtii, waa tallaabo qoladii aad baan ugu mahadcelinaa divisionkan akademiga, qaybta akademiga ee jaamacadda waxbaridda iyo waxbarashada ku shaqale. Tallaabada horle ay qaadeen waana saan hore u sheegay waxay un tusaysaa adaynu ku guuleysanay, insha allah waa ku guuleysanaynaa inay camuud gaadhay mustawi aan weli jaamacado badan oo dalka ka jiraani weli gaadhin. Innagana waxay noo noqon doontaa basically fura cusub oo aan jaamacadaha caalamka ka mid noqon doon. Waana samayn doonaa insha allah in waxaynu u gudbi doonaa markaynu taa waa sannadle sida laygu yidhi, waxaynu gaari doonaa meel marka dambe in takhasusyada kala gooni ee jaamacaddu ay midibateeda soo saaraan oo caafimaadku soo saaro oo qolyahan dhaqaaluhu ay soo saaraan oo businesskiya dhaqaaluhu soo saaraan oo beeri wax suguni ay soo saaraan oo injineerigu soo saaraan IT-du soo saara joornaal u gaara iyaga oo takhasuska ay ku ay jaamacaddu ay kulliyaddaas ku salaysan tahay ama ay u qaybsan tahay ay wax ka qoraya ama lagu baahiyo. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa, waana idin mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa in shirarka dambana aan ka soo qayb galo u dambana aynu aragno bal marka lasoo saaro bahasha koobiga ugu horeeya siduu noqdo sanadaha dambana aynu kolba wax ku kordhin doono. Waxaan ugu baaqaynaa aqoonyahanka gudaha jooga iyo kuwa dabadda joogaba inay joornaalka Camood University Academic Journal la yidhaahdo inay wixii cilmi baarisa ay hayaan ama wixii ay baaristooda ay gunaanad ka gaadheen ama ay ku dhammaatay inay ku baahsadaan halka si ay ula sheergareeyaan ama ay ugu gudbiyaan akhristayaasha danaya aqoonta iyo cilmiga iyo cilmi baarista iyo cilmigaba. Mar labaad iyo mar saddexaadna waan idin mahadcelinaynaa hawsha fiican aad ku dhaqaaqdeen.
waxay ilaa waxay taageeray jaamacadda uga baahatan maamulka jaamacaddana waa idiin fidinanaa biidni illaah waxyaalo fara badan ayaan qabanaa oo kastakow intaa waxbarashada oo qulaata aan ahayn waxyaalaha waxaa ka mid a day sportskii baa ka mid a waxyaalaha faraha badan leen qabano maantana waxaan ku soo saa-idinaynaa jaamacadda activity ah writing academic journalist ayaan ku soo saa-idinaynaa haddii ilaahay yidhaa taasaan daah furaynaa academic journal of amud university ayaan bilaabaynaa kolkaa ardayda waxaan u sheegayaa inay ka qayb galaan ama ha ahaaso muxuu ahaa qolada degriga wado ama qolada post graduateka wado ha ahaadaane inay iyaguna kasoo qayb galaan oo wixii aqoon ay hayaan ama research ah ay meel kasoo dheegteen ama ay iyaguba soo baadheen inay ku baahsan karaan joornaalkaasi ayaan u sheegaynaa oo ardayduna doonaynaa ardayda iyo macalimiintooduba cid walo oo danaynaysaba waxaan daahfurnay maanta academic journal of Amud University. Now, our interest is not to follow any other university. The academic world has a structure of how things should happen, and we want to fit within the larger domain of academic world, not chasing where one university is following. We want other universities to look at what we do and also copy from us, because every other university is ranked with Amud at the same level. So we fit ourselves there by what we do. Now, so on this, that spirit, we talk of the Amud University Academic Journal, and our focus are five basic areas. We are looking for academics. We are looking for scholars. We are looking for advanced students. We are looking for reflective practitioners. We are looking for people seeking to update their current knowledge, to read our journal and get information that can fit in their area. We are also looking for those kind of people to write in our journal. The journals that you see out that we call International Journal of those, International Journal of what, are actually local journals in those contexts. Our journal is a local journal in our context, but it's an international journal when somebody looks at it from a different context. Yeah. Now, what will make it international is how many people outside of the local context that put their documents here. And we want to put in our journal those quality of articles that will attract audience beyond the local community. But our focus, our scope again starts with the local as we expand to the international community. So we want articles that have a lot of local orientation and how the local orientation fits in the global context. So we shall judge articles based on that criteria. Basically, we are looking at four kinds of articles. They are original, that means they are through your own research. Or they are review articles. That means you have picked a document, you have looked at how it has been written, and you want to either add on it or remove from it. Again, we allow that. We allow the review articles. We also allow unique cases, what you call the case reports or case studies. So you have an issue, which is just one, and the issue is significant enough that it can attract audience beyond you. So we also allow that in our, as part of the articles. We also have short communication. Short communication is shorter than a case study. There's a small information that you want to pass to an interested audience about a specific issue, and it is significant enough that it can attract wide readership. So we shall also accommodate those kind of articles. So our authors are broad, from students to academics in the field. But our structure is uniform.
what we want and what we don't want are described very clearly. So we don't want fabricated documents. That's why it is called academic journal. That means the articles that are submitted to us must have evidence. It is the evidence of what you say that makes the document academic. So plagiarism, we shall check to ensure that you have not taken somebody's work and put in our journal. You must also be the author of that particular document that you want us to publish. So we don't want you to claim authorship for a document which is not yours. The articles will be divided into four basic sections. There will be an abstract, then acknowledgements if they are there, but there must be an introduction where we encompass the problem, the objectives, and a short summary of literature review. Then the methodology. How did you arrive at what you are presenting? Results, what have you found? And what is your comment on what you have found? Finally, we shall be looking at the conclusion and the recommendation. All that must be captured in between 3,000 to 5,000 words. We want a very competitive journal. We shall only allow in every publication not more than 30. Not more than 30. So that means out of 1,000 articles that will be coming to us, we can only accommodate 30. That will make the Amudi University Journal very competitive and very selective. Horta ujeedadan isugu kan yeednay waa inaha ay ka warrameen gudoomiyaha jaamacadda iyo saaxiibadeeda kale si kooban haddii aan u sheego aniguna intaas. Number one, magaca journaalku wuxuu noqon doonaa Amudi University Academic Journal ayuu noqon doonaa haddii la haydmo. Marka hore waxaan yoolka iyagu yahay inuu sanadla noqdo, yacni sanadkiiba hal mar in la soo saaro. Waan beegsanaynaa haddii ay articlesku badnaa bataan oo waxa weeyaan ay noqdaan kuwo aad waxa weeyaan saameyn u yeelan karayana inaanu laba jeer ka dhigno sanadkiiba. Qodobka saddexaad waxa weeye formaatka la raacayo waxaad ka helaysaan oo uu diyaar ku yahay websiteka jaamacaddu ay leedahay. Websitekaasoo ah www.amudiuniversity.org. Kaasaad ka helaysaa dhammaan wixii shuruud ah ama formaatka la raacayo ee lagaaga baahan yahay. Waxaa jira website lagu soo gudbin doono, waxaa jira email lagu soo gudbin doono haddii ilaahay idmo articleka, kaasoo noqonaya isaguna submissions isla website kaad ka heli doonta submissions@amudiuniversity.org. kaasaa lagu soo gudbin doonaa articleka. Goorma la soo gudbinaya way su-aashu haddana. Articleka u horeeya waxaa la qaabili doonaa haddii ilaahay idmo February 1st, kowda bisha labaad. Haddii loo xusho markaa articlekaaga inuu noqon karo mid la daabici karo, marka halkaasuu ka bilaabmayaa markaa wax weeyaan tifaftirkiisii waa lagula soo xidhiidhayaa, waa la isweydaarsanayaa marba wixii lagaaga baahaya dib lagugu soo celin doona haddii ilaahay idmo. Marka sidaa hore loo sheegay, jaamacadu waa afar shay waxay qabato. Waa teaching, waxaan filaynaa in Amud aanu ka adkaanay xagga wax dhigista. Waa research, walow ay jireen kuliyado ama school of postgraduateba ha noqoto ama kuliyadaha qaarkood sida kuwa caafimaadka oo kale oo horeba u soo saari jiray waxa weeye researchka cilmi baarista. Haddana mid guud oo ay jaamacaddu leedahay ayaan waxa weeye hadda kan gacanta lagu hayaa. Publicationka oo ay ka dhalan doonto innovation, waxyaabaha jaamacadda laga filayo uu ka dhalan doono mar haddii la publicise gareeyo, isagana waxa weeye waad iyadana halkaasaa laga heli doonaa wixii innovationa. Community service-ka marka horeba Amud way ku wanaagsaneed, kuliyaduhu ku kala duwanaadaan way ku wanaagsaneed. Maanta waxaan dhammaystiraynaa markaa
waxa weeyaan aan soo xidhayna wixii laga filayey qodobadii laga filayey jaamacadda Camuud inay daboosho waa qodobkii u dambeeyey marka waan ugu bishaareynaynaa dhammaan dadka wax qora walow marka hore aan ka bilaabayno ardayda post graduate-ka macallimiinta wax ka dhigta jaamacadda mas-uuliyiinta kale jaamacadda haddana kama xidhna cid kasta oo wax qori karta dalka gudihiisa iyo dibaddiisa kama reebana marka halkaasaad wixii macluumaad ah websaytekaas aad ka helaysaan www.amuduniversity.org